tala qaran baa hadii la wayna waxa ka talayaa dadu jimba ka talay ninka doodada xabada doonaya inuu ku yimaado aroo dad reer buu hoteloda kaba talinaad ee waxa ka talisay aad baa bood baan leh Puntland way Puntland ka abuureysa waayo meel uu san wasiir Puntland soo gali ka dhahayn madaxweyne Puntland imaan ka dhahayn uu ka soo galo Itoobiya ka soo galo Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alxamdulillaahi waxa uu salaatu wa salaam ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam oo lusin wadoognay waa gobol xasaasiya markii horeba marba subax waxa uu ku soo kordho un baa warbaahintayo iyo inoo cusub laakiin meel gacmo badan ka taliya weyn waa la wada ogyahay maadaama sida ay tahay inaku awal waxaan ku baaqaynaa insha allahu tacaala in dadkaasi nabadgelyadooda la ilaaliyo awal nabadgelyada wax ka qaadsan ma jiraan dadka meelaha uga soo darafyada uga soo duulaya ciidamada isku magacaabaya iyo kuwa deegaanka waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada buuxda ka taliyaan hadday ka tali waayaan inayna baaq nabadgelyo dara dirin hadday diraanna in aynan waxba ku helayn nabadgelyada daradaas ee cidda wax ku noqonaysa deegaankooda gurigooda iyaga ay tahay marka waxaan ugu baaqi lahaa anigu shacabka reer buuhoodle waxaan leeyahay nabadgelyada ka taliya nabadgelyada ka taliya oo tashada taladuna sida kuma jirtaay maalinba New York ka yimid meelaan uusan ka talin lahay isagu ka soo galay Itoobiya ka soo galay inuu idin yidhaahdo waa idigu maamulaya ah wuuna nabadgelyadiina wax u yeelaya waa arrin khaldan weyn wax suurtagalna maaha arrintaasna xukuumadda Soomaaliland way ogtahay dadka saamkina waa og yihiin fiyo gaarna waa lagu hayaa haddii nabadgelyo darada idinku aad abuurtaanna waxaad ogaataa inaad ku baaq dirteenayd nabadgelyo darada dadkan falqadada wada ee nabadgelyo darada wada ee ku soo duulaya shacabka reer buuhoodle iska qabta waa walaal buuhoodle sida aan u sheegay waa gobol xasaasiya meelna nabadgelyo darada waxba lagama qabto allugu nabad Soomaaliland waa dowlad nabadeed wey awl waxay doonaysaa nabadgelyo darada ka hortagaysaa nabadgelyada waxay ku qabanaysaa ciidankan iyo ku cusbaan wixii Soomaaliland xukuumad ka jirtay ciidankan oo ka jiro maaha masaakiin taa ku saxaa wuu soo biiray undhe tayadiisa iyo tayadiisa soo biirtay laakiin weligeed Puntland waxay ku lahayd saldhig bay ku lahayd marsha dowladda federaalka bay ku lahayd dowladda Itoobiya oo xad ku badan bay ku lahayd buuhoodle maaha gobol adeer cid gaar ka talisa maaha waxaynu ognahay in cid kale degan tahay oo ay xasaasi ay tahay marka waxa weeye in kasta hadda garaatay annagu waxaan dirayna golo guurti ahaan xildhibaan ahaan waxaan dirayaa baa qaan dirayaa u yahay nabadgelyo gobolka la ilaaliyo hadii la ilaalin waayo cid ay wax kaga qabanayaan oo dadka degan wey odayaasha wax garadka cuqaasha nin garboodka waxaan leenahay dadkan maalinka soo meelaha ka soo dalmoonaya waxaan ku soo tababaranay xeraadan ku soo tababaranay ama waxaan ku soo tababaranay muqdisho ku soo tababaranay meeshana waan ka taleenaa kama talin karaane waa dad naftiina iyo dadkiina u turabaan Puntland ka abuureysa waayo meel uu san wasiir Puntland soo gali ka dhahayn madaxweyne Puntland imaan ka dhahayn uu ka soo galo Itoobiya ka soo galo hadii la yiraahdo hadii la yahay maalin ciidan xaraa lagu soo toobari baa buuhooda soo galay waxaan u maleynayaa nabadgelyada waa ka nabadgelyada waa ka talayaa nabadgelyada ka talayaa iyaga baa qudriya waxaan leeyahay faraha ka qaado dadka buuhooda kama talisaan awood kuma lihidin nabadgelyada darada waxa yeel la baa leh oo dadka shacabka buuhooda waxa yeel la waxba tarimaysan ayay waxa yeel la haddaad yeel weydaan arrintaa yeel weydaan cawaaq ka yimaada idinka leh hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.